tahay arno bulshinimadan bro ee saan isku dhaam aqoon iyo malihid aqoon ku malihi ee maxaa la dhahaa ani hadda Soomaali maxaa dhama markaati igeeyeen waa idi waa ijeedan ninkan hadaba hado yaani arno maxaa dhahaa you know aku digi bro sax ku deganaya arno school level malihi walaa maanta waxa wada isku imaanaani adi arno agteedu waxa ka noqon doonta chicken dooro oo kale professional aan ka waan keenay garanta marka horta waxa dhiyey fansiin yaa saanta waxan keento dhabay in fansiin yaa garanta ma jiri fiidiyaal oo YouTube kiis soo dhigo fashka booyaan oo ogti waan maleeyay fiyaash badan raash ma ka bixiyo ama marka waxan mara jecelaystay inaan fiidiyo fiyaash ka mid raash ka bixiyo fiidiyo gaas oo ahaa dibtay leedahay animal fiidiyo raash ma ka bixiyo kadina waxaan maleeyaa kamuun helin macnaha dibmuun qancin fiidiyo gu kadibna saan badaway bana bro ayrti lagu siin jiray miyaalaga agost soo bila xadaad waxaan ku soo dhiga ani magac ani hay ugu raadsanay views brother waxa halka ku keenay saaki la ahad you know wallahi saaki ahad qoraal oo qoray abadan bacad al magrib ninki youtube soo fadhiistay rashka booyay soo hanjabay private kula soo hadlay lambarkaaga raadiyay een ada direct kula soo raganimo sax adigina waxa laga direct inay ugu soo hadashay laakiin marka qoraal ala youtube ka camera di soo qabta ba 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 taamhi cadeena sha fulaya tahay ragmatihid waa cabsaneysa bi ninku waa halis markaa inaan iska ilaalin dhawyeen ee waa waa promarada ku galiya kamas ka hadag ma saab wallahi bilayda ya kamas ka hadag ma saab door fair baad u pan pan laysayo lugu ka wala ba saddex meel ku raasa ka dhaca afarna sa ka rashan ma sa ka do waxa moodi mala muyan du mala waxa ismoodi ba muyan khabib ba ismoodi waxa yili ma saab sagay ku la mid ka oo waxa yili minna laakin aniga okay waa itqaaran boxa feeriyahana ah alxamdulillah haddana uu ifaani gadaal marka ilaa hadda am confused i don't know bro ma cabsanoosa masmi ifaaninoosa mase views ay wadaas i don't know because khofa ata greeno sid at the same time ifaani kartu ifaani video ga dhamaadkiis daawo youtube kiis waa gala muqaal ugu dambeeyay aniga iga hadlay dhamaadku ifaaninay rashka feeriyahan waa qabiil ka Soomaaliyeed waay diin ayan ku sii hadaba qofku diin kuma diin maa salaama bro hadaan nin yaani baahdilaysid mase aaybeenaysid mase arabtin nin da u baahan tahay direct to attack gray arano isku dhaxyacay uu cabsaday miya because libaaxa aan sahorni wuxuu adduunka waxa fiican in la is ixtiraamo in la isku xadgudbo yep nin walba wuxuu leeyahay een maxaa la dhahaa xishmad gooni ah aniga aqoon ku malee aqoon imaleed in ay soo heshaa khald wa istubidnimo idab daro weeyaan een marka dadko dhan ha u maleeynin same hadda umadahaas kala ku dhagaahday shid ka baxayaan aniga ka ma baxay brada ilkaas ka wadiriday ma fahantay en okay bottom meega ah laakiin bro en isku badnaa yaa isku had gudbin digniina ku sii hadaba en youtube ka ku echo umadahaas kala galgal doxona tahay oo yaani mar walba views meel xun karaad iyo dumarka iyo i don't know bulshinimadaasna u gooy wabillahi tawfiq keenin ku dii kuma dirin maana maxaa keen waxa kala aanu waan nacaa dadka u hadla si ay muuqaf kale malaa'ika ay wad weyn yihiin ama dad maana muuyan oo aaminsan maana wax in qof